howlgal ballaaran oo ciidamada ammaanku ay ka sameeyeen degmada dharkinle ee magaalada muqdisho ayaa lagu soo qabtay rakubaysan oo la sheegay inay falal amni dare ka wadeen magaalada muqdisho ciidamada xasilinta ayaa howlgalo maanta ka sameeyay waaxda saddexaad ee degmada dharkinle waxay siyaabo kala duwan ugu soo qabteen kooxo hubaysan oo gaaraya ilaa 11 kuwaasi oo falal amni dare ka waday magaalada muqdisho kooxdan iyo hubkii ay adeegsanaysay ayaa lagu soo bandhigay saldhigga blayska galbeed ee degmada dharkinle iyadoo kadibna loo sii gudbiyey xarunta ciidamada xasilinta ee kis xarunta xisbiga ee magaalada muqdisho mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ayaa ka hadlay howlgalkaasi iyagoo bogaadiyay tallaabooyinka ciidamada ay ku xoojinayeen ammaanka magaalada muqdisho maanta waxaan howlgal ka sameynay degmada dharkinle qaybo ka mid ee waaxaheeda waxaan ku soo qabannay dadkii mooryaanta ahaayeen ee loogu bartay inay mar walba shacabka iyo ama bulshada reer dharkinle ay dhibaateeyaan hadday noqoto dhaca moobeelada iyo gelidda guryaha joojinta dhismooyinka dowladda hoose ee fasaxdo waxaan ku sugannahay hadda saldhiggii degmada dharkinle oo lagu soo bandhigay ku dhawaad 11 qof oo wata dareeska ciidanka kala duwan ciidamada kala duwan iyo dareed shacaba oo dadka degmadan degan qaybo ka mida ku dhibaateynaya degmada horaan waxaan uga hadalnay inaan howlgallo ka samayn doono degmooyinka maalmihii lasoo dhaafayna waxaan ciidamada sugidda amniga caasimadda ay howlgallo kala duwan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda ay ka wadeen degmooyinka kala duwan waana qayb ka mida howlgalladii sidaa arkaysaan qoryihii ay wateen iyo ayagiiba oo ku labisan dareeska ciidanka baa lasoo bandhigay